وقبل قبرته هذا الكيلاهي القرآن الكريم كا ومدرسة كوتا الله حافظ الشيخ مبارك مقالة هرقيسة وأي بغدين قاركم إذا حل لبانا دا قراها وكيلة دا سماريلان وعانا هالكاسي قوتا جينا عرور يرير ومدرسة دا سي قرآن كاللو قبرو سي بلاش لباتوين كا عرورتا سي وقت يدا روبات كا يوكليل كا أي لوكلمان أي وحا كشيكي يي معالن كا قول كي بهالكاسي ugu tarbiyada ya arurta yar yar ee soo koraysa waa kan macallinka oo arurta halkaasii wax ku bara oo ka hadlaya dhibaatooyinka uu kala kulmo ay abdii ama dadku yaqaanan macallin ahmed abdullahi abdii ama sheekh ahmed abdullahi abdii labadaba oo madrasadan aan ku bilaabay ku dhigay ilaa 20 sano inka badan alxamdulillaah xanqa ilaahay ku mahadnaqayna waa fajinta ilaahayna waa fajiyay iya karninka ilaahay una karsiyay imkan mar labaadkii ay nimadaatuna soo booqdeen waan ku mahadnaqayna ilaahay subhanahu wa ta'ala quraanka soo xukuri la in shakartum la asidanakum wala in kafartum in aadabi la shadiid hadaa igu mahadnaqan nimcada la nisiyay wala nisiyay adniya oo ilaahay wuxuu nisiyay nimcada quraan iyo nimcada sunnatu nabiga ah hadiiska rasuulka ah saala ajligeed ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu quraanka soo qotinmaamay إن أكرمكم عند الله أتقاكم كين إذا كنت شرفت بدل الله سواء إذا كنت مضان قرآن كان إلهي سبحانه وتعالى وحي ناقض المامة إنه يهي ذكري إلى آخر استكى وقوي ولقد يصنع القرآن للذكري فهل من مدكر قرآن كوان فضينا مثل كل قمية مجرى مثل كل محنا قيام مجرى سأل لأشل قيد إلهي سبحانه وتعالى حن برينا إنه إلهي نوافشي وناك يشرف أردن إنه إلهي مدح ذينوها قاتشيو إن شرف يو وناك نصيو أمن جنينا إلى عليو وانا تكون مهتم تهين إلهي سبحانه وتعالى حدا وانا أحسن محسنين تاي هروح ناطر تاي يعيد أنا ترد عن تبع الله بعد أن نكون هذا نقينا إلهي سبحانه وتعالى شرف الصيو ما ده حد هلك نشوكته إذا ما إيه مدنيا شهلك نشوكا لا بعد بقى هلك أنا قصوا بوقتي إنه يمد إلهي سبحانه وتعالى وحن أبرينا إنه إلهي مثلاً حسنات قدرة وصدقة تجارية أو تي هلك وعلو بحلها وهلك أوقف يعني أنت أنا عن قصوا سمريني خلاي الخير ده حنتا يهرب خبا عن قصوا سمريني إيه مكان أساسا نقول سمرينا وما ده إذا نقول نسوي قادو ونقول قادسين إنه إلهي سبحانه وتعالى وحنا قبرينا إنه ما تحد ينوه هقاشيو وذي عشان ينوه هقاشيو لليار تينوه هقاشيو توفيق يوم ناقن نسيو أمن جاء إلهي نسيينا إلهي نسي سياديو رسول كان الدعاء اسمه الكود دعاء سنة عن قصة ختم يا اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول والعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول والعمل إلا وحنا نقول سنة الجنة وحنا نقول سنة من إيمان يدك ونعطينا ذلك السيد waxaanu kaga dabaalanay haduu roobku nagu do'o oo uu yar yahay waan iska soo noqonaa ciid baan iska shubanaa aniga ardaydu waan iska haysanaa waan iska noqonaa haduu weyn yahay laftigeega xagaa koonaan u wareegnaa meelira kala geedira kala halkana yar yar kor ah kaasan iska dhigannaa marnaba anaga niyadeedu ma xuma manaanan ka caadsin oo roobka nama dhibo waan ku raaxaysanaa alxamdulillaah ilaahay baa tamaadle oo aan ku mahadnaqaynaa سأل عشر جيد وما ضيع ذا وأنا أحسن أشرفته بدن وحنقع صان إن على عدا نصاص مرنين بدن يو راب خاين بدن نصاص مرني أحواش إذا نقدر كثني حالا ضيع ذا وحويا تهوى نف وشكنان سنة وصدقة تشارية قف ولا واحد كري كرت هاد خطر سنة سار سأل عشر جيد إذا مك إلهي ونودعيني نا إلهي مدح ذين هنا قاشيو إلهي من إيه هنا قاشيو إلهي دمان تين ونا خاين الصيو صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللي بان برخت بطون يسيدو كره اللي ما سعيد سكية أو بغضي قب تاسي عرور تير لو قبر يا قول كيبي أي وحي مدة محسنين تاي الصوماليات لو قباقين إن كسو قيب قاتان قاران كلو قد سيو قب وحبرشو أردي داسي يرير إيسو كريسا يا مامول كاب ماشن مان تاينو تشوغنو aya waano iyo wacdi iyo wanaag ilaahay agtiis u yaala cid ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka quweysa inoo jeediyay anuu waxaan ku darayaa sida sheekh Saciid ilaahay khair badan ha siiyo uu sheegay iyadoo maanta 2023 ku jirno nolosheenu horumartay markaan meesha nimid ardaydan waa aragnay xaafada sheekh mubarak macallinku barto wuxuu ugu dhigayo yaani qalbiga runtii qiiro weyn ka galeysa ko ardayda waxa loo dhigayaa waa ilaahay kitaabkiisa
وقولك إلهي وأفضل الكلام. وكن النبي عليه الصلاة والسلام يقول خيركم من تعلم القرآن وعلمه، يعني خير الدنيا يمد آخرة بقى وحكو السوغان قفك الله براء قرآنك يكبر بقى وحسوق إياه لقفك وحكو درسه إلى كتابك سعيد قوي سنة إلهي وقوينا إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويدعي بها آخرين. عند إلهي كتاب كيسا سروق عدا صمدي تقيسا عند كتشي ستانا سكساق نولاد بي أصيب إسا وحنو برتانو نميد وينانو ولا لها يدد كان داواني آنو أولا هذا الله أرديدا ملعدة فليا وقت جوجل جوجل أمر كروب كدانا ماشى ملا فلسطين وياي كراس ماهستان وحمل عدا كجلان ماهستان وحروب كعدي ماهستان واحدة بيشى كجلان ماهستان بيأدي أما ينفاير منكي وحلوجو برني يي نمبر كأرضي ده إياه ماشى جيت كهوستي سوى كلا بلاري وحنو أنا جو كده عرمني كتاب كقرآن كا قوينتي سي قرحنتي سنة waxa naga saaran masuuliyad gaar ah ilaahay baan ugu dhawaanayna kalmadeeduna waxa naga tahay inaannu dadka khayrka ugu yaarno maanta waxaan islaayahay furuhi jannadu waa asiibaya qofka barta ka soo qayb qaata dhismaheeda waxaan u baahanahay shan qol oo inuu dhisno waxaan u baahanahay milicdaas u ciyaalka aynu har ugu sameyno waxaan u baahanahay roobkaas oo caruurta iyo ubaxeeni iyo awlaadeeniya inaynu ka xareyno ummada waxaanu si sharaf iyo milgi maamus loogu codsanayna baaqa aanu ugu baaqayno waxaanu indhahiinaad ku arkaysaan anaguna ku soo aragnay inaydu nala ajiibtaan oo nala quweysaan oo ilaahay agtiisaad wax sii horumarsataan qaaraanka ugu horeeya anaga iyo sheekh saciid baa bilaabayna ilaahay baan unu horumarsanayna idinkana waa idinku dhiirigelinayna idinkoo kaliya maaha inaan wax idin weydiinayne annaguna qayb baanu khayrka ka nahay berbilowgeedii maantaanu bilaabaynaa wixaanu kaga qayb qaadanaynana wuxuu ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa noo yaallo oo bartanka sheegimayn laakiin waa idinku dhiirigelinayna qof kastoo muuqaalkan daawada qurbaya gude waxaan ugu baaqaynaa in qayb laga noqdo dhowr boqol oo qof oo min boqol dollar bixiyun baynu u baahanahay maa hawl weyn oo mashaariic iyo hay-ado iyo ganacsato iyo dowlad iyo waxba la weydiinayo inaga gudaheenna wax bixinta ku baranayna inaga gudaheenna waalidkeen wuxuu horumarsanaynaa inaga gudaheenna aakhiradeenna wuxuu horumarsanaynaa marka wacdigii iyo waanadii iyo wanaagga ay leedahay in diinta ilaahay wax la gashado sheekh saciid iyo sheekh axmed baa dhameeye waxaanu ku daraynaa baaqayga ajiiba oo ilaahay yarmadiisa ajiiba oo ilaahay agtiisa wax dhigta oo meeshaa nala qurxiya oo nala qaabeeya ilaahay subxaana wa tacaala ajar badan ha siiyo sheekha bartaa ku samray muddada walaalaha hawshan runtii nagu soo hagay ilaahayna nagu hanuuniyey inaanu nimanno waa fadli ilaahay iyagana aanu mahadnaqaynaa oo walaalkii nuuruddiin uu kow ka yahay محمد صديقنا وسجنا لبكي يهي أرددي شيخ وحبرينا لفيديو جورا لقد عوضي مركا وحنسلا يهي ووحي الله سبحانه وتعالى وناقل لك جهلي سدعنا شيخنا إذا كنا لكم مقابنا أن نقع بربلا وكا وكا قيب قادنا إن أن يا شيخ سعيد با ومشهر دا يدا وحي نوغو قو أيا كل سنة مداشا مركا نوغو قرب قرب nagu garab gala waxna la qabtaa na garab istaaga oo wax ilaahay agtiisa idin yaalla wuxuu qofi qaadanaya maaha wixii ubadka anfacaya iyo caruurta milicdaa dhex fadhida ilaahay waan ka rajaynayaa inay hirgeli doonto ilaahay subxaana wa tacaala waan ka rajaynayaa maalinta xadhiga aanu ka jaranna inay dhowaan doonto alxamdulilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah
waxaan ku sugannahay maanta xafada Sheikh Mubarak madrasad Qur'aan oo sida idin muqataba arur aad u qurux badan loogu dhigo kitaabka Ilaahay oo Sheikh Ahmed bilaabay 1994kii oo lagu hoos dhigto geedka sogsogta ah hoostiisa ajiyal fara badanina ay ka soo baxday oo ay ka baratay Qur'aanka maxaan ku raadeen malcaamadan aad iyo aad ayuu Sheikh Ahmed u nasiib badan yahay sababtoo ah waxa uu waqtigiisi iyo juhdigiisi ba geliyay inuu kitaabka Qur'aanka ah uu baro ubadkan yar yar oo uu ku baro si tabaruc ah liwajhi Ilaahi subxaanahu wa ta'aala waxaanan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu ka sawaabiyo oo uu ka dhigo kuwa nabigeena yiri calayhi salaatu wasalaam ka idinku khayrka badani wax weeyaan waa ka Qur'aan ka dhiga iyo ka barta cid kasta oo daawanaysa kilibkan meel kasta oo ay joogaan qof kasta in uu ay ku jirto dareen islaamnimo cid kasta oo ay ku jirto dareen uu dareensan yahay in uu Qur'aanku yahay taajil muslim taajka qofka muslimka ah madaxa u saaran qof kasta oo dareensan qowlka Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu Ilaahay yiri alif lam mim dhalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin qof kasta oo dareensan in uu yahay kitaabka Qur'aanka ah baristiisa iyo barashadiisu in ay tahay laf dhabarka qofka mu'minka ah ee muwaxadka ah ee u dhaweynaysa in uu ka qayb noqdo kuwa Ilaahay kitaabkiisa Qur'aanka ay noogu sheegay fi suurati Najm inna akramakum inda Allahi atqaakum cid kasta oo maxaan ku raahdaayay rajaynaysa in ay hormarsato sadaqad jaari ah oo aad iyo aad u qiimo badan inay ka qayb qaataan madrasadan aynu maanta joogno ee lagu baranayo wax la barto waxa ugu khayrka badan in loo dhiso oo laga qayb qaato oo la qurxiyo oo laga xiro cadceedda kulul dabaysha dhacaysa iyo roobabka si ay u noqdaan ubadka halkan jooga qaar hela hawo wanaagsan hadh wanaagsan nico wanaagsan oo ay dabeedna helaan naf furan oo mutafatixa oo ku si wanaagsan u qabata oo u xafida oo u barata kitaabka Qur'aanka sunnaha nabiga oo ay naftoodu inshiraax u ku yimaado markaan isu soo taagnay halkan waxaan aad iyo aad uga xumaaday qarnigan maanta aynu ku jirno oo magaalada Hargeysa maanta ay ku taalo meel Qur'aanka lagu barto oo sidaan u eg wallahi waa inagu fadhiixad weeyaan Ilaahayna wuu inagu xisaabinayaa aan u kacno oo aynu gacan qura ka noqono in aynu madrasadan lagu baranayo kitaabka Qur'aanka iyo sunnaha Nabiga in aynu quruxdeedii sameyno oo qiimaheedii sameyno oo aynu u akaysiino meeshii saxda ahayd dhammaan dadka muxsiniinta ah waxa laga codsanayaa inay wixii allaale iyo wixii karaankooga ay ku tari karaan goobtaasi wax loogu barayo caruurta yaryar inay kaga soo qayb qaadan karaan nambarada iyo sidoo kale akoonada shaashadaasi idinka muuqda Xamse Jaamic Xuseen Xamse Wowo Sahan TV Hargeysa.